madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo wafdi uu hoggaaminayaa ay safar shaqo ku joogaan waddanka Mareykanka ayaa khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey jaamacadda caanka ah ee George Washington University, isagoo dalalka adduunka iyo ururada caalamiga ah ka codsaday inay si toos ah ula macaamilaan dalka Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay in Soomaaliland dhibaatooyin kala duwan ay kala kulanto kaalmooyinka caalamiga ah ee qaaran bixiyayaasha iyo dalalka kale ee caalamku ay u soo mariyaan Soomaaliya. Waxaanu xusay in Soomaaliya ay siyaasadayso kaalmooyinka loogu talagalay Soomaaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu adduunka ka codsaday in wixii kaalmo iyo taageero ah, wixii hadda ka dambeeya, si toos ah loo soo gaarsiiyo dalka Soomaaliland iyadoo aan cidna loo soo marin. Waxa aanu qaramidi midoobay hay-adda USAID ee deeqaha u qaabilsan Mareykanka iyo caalamkaba ka codsanaynaa inay wixii kaalmo ah ee la noogu talagalay si toos ah loo siiyo Soomaaliland oo aan cidna loo soo marin, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland, isagoo tusaale u soo qaatay in kaalmooyinkii tallaalka xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland loo soo mariyey Soomaaliya, isla markaana dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay iyadoo wixii loogu talagalay Soomaaliland aan la soo gaarsiin oo ay ku xumaadeen bakhaaro ku yaalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qodobada kale uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland waxaa ka mid ahayd qadiyadda ictiraaf raadinta Soomaaliland iyo sida ay reer Soomaaliland ugu baahan yihiin inay aqoonsi caalami ah ka helaan dunida inteeda kale. Our main goal was to explain to the people of the United States as much as we can reach. Iksiga iyagu waa inaan u sharaxno dunida, gaar ahaan Mareykanka iyo dadweynihiisaba, aqoonyahankooda, waxgaradka, mutacallimiinta iyo hogaamiyayaashooda qadiyadda Soomaaliland. Ujeeddada iyada ugu weyn ee aanu hiigsanaynaana waa sidii aanu aqoonsi caalami ah uga heli lahayn beesha caalamka, iyadoo aanu doonayno in aanu arrintaasi ku qancinno siyaasiyiinta dunida, hogaamiyayaasha caalamka iyo aqoonyahanka adduunkaba, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in dadweynaha reer Soomaaliland ay afti dadweyne oo ah 79% ku ogolaadeen madax bannaanida Soomaaliland sannadkii 2010, isagoo sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey ay qabsoomeen doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay muwaadiniintu codkooda ku soo doorteen dadka u matalaya golayaasha qaranka, kuwaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii kala dambeeyey ee madaxtooyada, golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada. Waxa kale oo uu xusay in doorashooyinka Soomaaliland ay qabsoomaan xilliyo aad isugu dhowdhow, isagoo tusaale u soo qaatay labadii doorasho ee isku lamaanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee qabsoomay bishii May ee sannadkii 2021, iyo doorashooyinka kale ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo iyaguna u muddeysan inay qabsoomaan sannadkan 2022. Waxa kale oo uu madaxweynuhu khudbadiisa kaga hadlay taariikhdii kala duwanayd ee uu soo maray dalka Soomaaliland muddadii uu ka madax bannaanaa Soomaaliya, laga soo bilaabo sannadkii 1991 iyo sidii dadka reer Soomaaliland si iskood ah dib u dhiska ugu sameeyeen dalkooda, iyagoo ka soo bilaabay meel eber ah oo wax waliba ay ku burbureen dagaalkii iyo duqeymihii ay dowladdii siyaad barre u geysatay magaalooyinka dalka, iyagoo aan wax taageero ah ka helin beesha caalamka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale caddeeyey inay dowladda Mareykanka ka wada hadleen sidii ay Soomaaliland isaga kaashan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha, horumarka, ganacsiga iyo ammaanka. Waxaanu sheegay in dalka Soomaaliland uu ku yaallo goob istaraatiiji ah oo fure u noqon kara in cid waliba ay xiisayso sidii ay xiriir fiican ula yeelan lahayd Soomaaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.